isbitaalka kalkaal oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Buuhoole waxaa laga fuliyey howlgal indhafiiqisa kaasoo ka faa'iideysteen bukaanno gaaraya 600 oo qof. 80 ka mid ah isbitaalka waxa uu sameeyey qalliin bilaash ah, isla markaana waxay isbitaalka la kulmeen baaritaan iyo daawo bilaash ah. dadka ka faa'iideystay howlgalka indhafiiqista ka soconaya isbitaalka kalkaal ayaa u badnaa dad reer guuraaya, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada hoosimada gobolka Cayn iyo Buuhoole, waxayna si weyn uga mahadceliyeen howlgalka, waxayna si weyn uga mahadceliyeen maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka kalkaal ee Buuhoole. howlgalka indhafiiqista ayaa sii socon doonta ilaa bisha 20-aad, waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha isbitaalka kalkaal Buuhoole Dr. Maxamed Shiino ka warbixiyey adeegan indhafiiqista ka soconaya isbitaalka. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12-aad 2021, waxaan dhexda kaga jirnaa howlaha indhafiiqista oo ka socda kalkaal hospital Buuhoole Manhar Health Care. shaqadan oo muddo soo socotay abaabulkeeda iyo diiwaangelinteeda iyo screeningkeeda, dufcadii ugu horreysay shalayto 19 bisha ahayd November 2021 baa la bilaabay. Saaka ayaa dadkaasi indhihii loo furay Ilaahay idinkii. Maantana way sii socon doontaa haddii Alla ka dhigo ilaa berito qaybta hore. Halkaas aan kusoo gabagabayn doonaa oo ilaa 80 qof indhaha loogu fiiqayo. Sidoo kale dad ka badan 600 oo qof baa indhaha daawooyin iyo muraayada loo qoray haddii Alla ka dhigo. Hawshan waa sii wadi doonaa bisha 20-aadna nagu soo aadana qaybta labaad baanu insha allah fiiqi doonaa. Halkaana waxaa kasii socon doona haddii eebba idmo hayo in hawshaasi ay screeningkii iyo diiwaangelintii la sii wado. Waxaan dareemayaa runtii in waxyaalaha aan ku faraxsanahay waxaa ka mid ah haddaan kalkaal hospital Buuhoole dadka adeega loo fidiyey oo ah dadkii runtii aad ugu baahnaa, kuwaasoo ka kala yimid meelo aad u fogfog sida dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiya, qaybo badan oo ka mid a iyo agagaarka gobolka Cayn guud ahaan. waxyaalaha aad loo sii farxadgelinay waxaa ka mid ah dadkan waxaa ka mid ahaa dad isku family ah, qayb ka mid a oo kulligood aan indhaha wax ka arkaynin, oo ay ka mid ahayn 3 qof oo hal qoys ka mid a, ay 3 qofna saaka natiijo ah inay wax arkayaan. runtii waa arrin aad muhiima. Maxamed waa hawl sideed cabdisaxaab laba ruu aniga anigo laba ruu aan dhalay aad iyo aad ayaan u fiicanahay qaliinka karkaadna lagu qalay wax kaarana maanaan arag aad iyo aad baaragtadeyduna ay u fiicantahay u wanaagsanta. markii horena aragtadeedu saddex loo nala qalay saddexda wax alla waxaan ku arkayna ma jirin. markaanta kala qabanno waa wax macadna la dhaqaan karin. haddeer waa fay aragtadeedu aad iyo aad u fiican tahay. bismillaahi raxmaan raxiim. magacaygu waa ciise maxamed diri. waxaan ahay ogaasho loo qalay isha loogu qalay dhakhtarka kalkaal. aad iyo aad meesha u arkaysaa sidacan bay ugu guwaystay qalinkayga iyo qalinkayga. waa in maxay codinaya ilaahay iyo iyagaba boqolkiiba boqol bilaasha laygu qalay wax lacag oo laga qaatay. adigoo ah maxamed jaamac maxamuud oo ah bukaansocodkii dhakhaatiirtii indhaha ka cabanayey dadkii indhaha ka cabanayey ahaa ee rabay indhaha in loo qalo waa laga qalay shalayto qaliin ba operation laygu sameeyey. insha allah ishaa bidixdaa laga qalay wax aragtiya may lahayn. hadda saaka oo jeekikii la marinayo ayaan wax ka arkay ishii waan ka arkay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. uu keeno dhakhaatiirta ayaan u mahad celinayaa dhammaantoodna waan usoo ducaynaynaa insha allahu bismillahi kariim. waxaan cismaane sucaana dhaktar warka raadi ahay telefeeshka s p c magaalada Buuhoole.